مال قليان وهرم مريان وسكتر كستا يا قيب كستا ووطن كن وهيلو قبع هي هي وهيليان هذه آدي أم حسينهين لأن طودنا وحبضا وضلك قروحة كم مقضى أما هرمرة كسو كرني إن بضن أو كلا كسو دير هنا يسو ما إسن هركشان مركا وحان آدو على هاي سكر يا لابا إن أنا قوم هاد عليو لما أنت أنا إن أنا سكت طوبا إن نوم هاد علينا إلهي إنكيس إلهي نوح أنا قبر ينا إن هو وطن كنا وكنا بتجليو سفر هذا هذا شعوين كودا يا مهر هذا هذا يا مالك إجلينا وبركيا وين ندير إجلين وحنا ندير إجلين ولا لها كلا ولا تمية هرو مرين تدل ككسوكو وحي فرقو تحي إن ولي ولا لها ندبت شوقة الدنين أي إن مالك شذان أي كسر دي رجليين كنا دي رجلين أيان إن يجونا أصهران وقت قضي هنتذا ولا دل كنا كسر عليان هل كي هنتذا سوماليات لجو مالجرين لها لجو مت لجرين لها وضمك على وشقة هن هدي شقة أبوريان إيه هدي عشور أي بحنيان إيه هدي أي قروح أي بليد بع أي كردين أيان هل كي وضمك على لجو فائدين لها كأنه مضم هنتظر إن قاله تاو حوهلية هنتظر س إن يسند معرض لحين مركو وضمك على لجمع الجليا ويا ما هي سنه إلى لين يا حفظات إنه كفلا وحقوقها إن هي بتقبك هنتظر إن نجبا إن إنه كه هي سنه وضم على بدن كوت وحنا تادري لقى بعدين بدن والجاي أبغى إن بدن هاد هول كان شوكته إن يهري أساميه سنا أوجد مر لبعض أنتي بتاعي تيمي ومهتسيهين أنت كلنا وحي أهر سيريان ونص أهر سيرين إن يجون سلا سكر أيلا تاسي واحد يرجع لنا يسا فكرة هذا ونعكسني هلا مو كذا قال يها يجا كلها تشو جانا إن أننا كطيرنا أو إسكاش أي ماذا سلا كلا وحي أنت بدن فران ودين عكنا سكوبا وريد شو جا إن يرجع ليان قال يها تلشوك تاهنا إن يجونا أي فرصة سيان مالكشي أو أنت بدن في لك يعني فكرة كان عصير هبون وحقلك أه شقين يسا أيها كون أحسن العقف رب بدن وما خصنت هذا كشفت أم جورج على تعلق مركا فكرتها أي كانان إن يكون يرجليان ضد بدن أو هل أبوك كان عصير وكم قناع يدنا وأحين كلا يتويسوا كليان كان عصير كسوكو وحاجرة أرماها كلا يتأ وحبرش هذا الحريرة oo iyagana jaamacadeenni iyo macaahideenni iyo dhamaan institutionadeenni kale ee xirfadlayaasha kubcinayay ayagana inay doorkoodii ay ku leeyihiin isla mar ahaantaana aqoon ay soo kordhiyeen waxay kala gacan ka geysteen qorbojoogteenu ee balinta kabida iyo aqoon ku siyaadinta hay'adaha dawladda ma jirto wasaarad wadankeena ah oo aanay qorbojoogi ka shaqeyn isla mar ahaantaana door muhiim ah ay ku lahayd ee sektorka caafimaadka waa sidaas la mid ah sektor walba inuu tagno kalluumeysiga meel walba marka la'aantiin iyo dabar adeegina iyo adinka adkaysigina iyo dhirashadina la'aanteed horumarka badan hadda wadanka muuqdaa mawada muuqdeen anigu aan libinta ka qaadeen qolyaha dalka joogay oo u soo dhabarnaygay oo joogay laakiin haddana هذه آت بدر أنت أول ما هتسنتي إن ما أنت شركني إنه ينقب صومه فهذين كلية وحكم ذا ومرك كواذه إلا إسبرتوه وبالهرتع إن تلا إسبرتوه لسمية قام وحلقة يا با مهرضها مقعيضة ضيء وزعر لها لقى كلا شقية إيو سيابها اللي سيق عنه وحنكلها حتى أركي ومغضي لندت كلا أو حبنك كلا أو مفتكلا غرب جوجة oo bananaanka kan ku ogaa oo jooga iyagoo oo in kala soo qayb galay ayaga laftigoodu indhahoodana waxa ay ku arkayeen haday maqnaayeen waxay geeyaan iyo fariinay celiyaana insha Allahu way heli doonaan waxaan kala rabaan fursadan ka faa'iideysanaya in aan u mahad celiyo qurbo joogtaana Soomaaliyeed ee wadamada ay ku nool yihiin ku sugan toorka markasta ay ka qaataan ee soo dhaweynta madaxdeena dawladda iyo aqoonyahanadeena iyo civil society-geena ama tiimkeena arrimaha bulshadu
bulshada rayidka ah marka ay ku booqdaan goobahooda waxaan kale idin la wareegayaa jacaylka dhabta ah ee dadkaasi u qabaan marka loo tago in dalkii looga warramo dalka hore markuu sameeyay in badan ayadoo markasta ku jirta ajendaha madaxda booqanaysa haddana in badan jaaliyadaha ka timaadaa inay gogol dhigaan oo ay marti geliyaan oo ay horal qabtaan oo yidhaahaan war waddanka nooga warrama iyaga oo diidaya keli keli iyo koox koox yacni meelaha la degan yahay abxalyada bareegyada shaqooyinka laga yahay waayo intaa warkooda ma gaari karo bulshada oo dhan sidan oo kale inay hoola uga haysanaan kharash ku soo bixiyaan ilmahoodii ka yimaadaan masaalixdooda ka yimaadaan la ajli jacaylka dalka ay u qabaan ayagana mas-uuliyad baana ka saaran baahiyo badan bay qabaan oo nooc walba ah oo u baahan in halkan looga gurmado ha la xiriiraan socdaalka ha la xiriireen caruuraha ha la xiriiraan caafimaadka ha la xiriiraan socdaalka markaan sharciyo dadkeenna soomaaliyeed ee qurbajoogta ah ee aan qurbaha sharciyada ku haysan oo u baahan gargaar uga baahan walaalaheenna sharciyada iyo deganaanshaha haysta iyo innaga la fahaanteenna xukuumaddeenna waa run inaan waddanka u diyaarsanayn ilaa iyo hadda institutionadii qaabili lahaa dad badan oo soomaaliyeed oo hadda fursadda ay haystaan ay tahay inay waddanku soo laabtaan dadkaasina ay dad hadda lushaha ay yihiin oo dadka ay hayaana aanay u haynin oo siinin fursadihii ay ama ku shaqaysan lahaayeen ama ay nolol rasmi ah oo joogta ay u samaysan lahaayeen sida aawadeedna qaar badan oo ka midii soomaalidu kama wada iman meelaha xasiloon laga yaabo inaanay guryahoodii iyo deegaanadii ka yimaadeen aan u saamixi karin inay kusoo laabtaan marka ayagana mar walba dadkeenna qurbajoogta ee kale oo joogaa waxay u taagan yihiin dadkaasda u garabsiin lahaayeen mar walbana arrimaha nala kala hadlo dowladda iyo waftiyadooda loo soo jeediyo weeye ayadana waxa way iskaashi guda ah iyo midladeedba way u baahan yihiin waxaa hadli doonaa mas-uuliye badan oo kale maadaama ay fursadan iyo munaasabadan ay tahay munaasabadii jaaliyadeenna dibadda waxaan hadalka kusoo gaabinayaa mahadnaqa iyo tusaaleynta kadib inaan mataqaana jaaniska siiyo mas-uuliyiinta kale halka qodoba ugu dameeya oo aan rabo inaan ku guraanado waxa weeye sanadkan bisha faaradda waxaa golaha xukuumaddu ay meel mariyeen siyaasadda qaran ee qurbajoogta waa siyaasad bilow ah wax badan in lagu daro lagu kordhiyo la ballaariyo u baahan hase ahaatee dee maynan haysan marka aynu sidan oo kale shirar u qabsanno ayaynu naaxin doonaa oo kordhin doonaa oo aynu wixii ka maqan aynu ku dari doonaa laakiin waa inoo bilow aynu ku dhaqaaqnay siyaasadaas nuxurkeedu waxa weeye walaalaheenna dabadda jooga sidii ay waddanka ugu soo hiran lahaayeen ugu kalsoonaan lahaayeen ugana faa'iidaysan lahaayeen sidoo kale waxay xukuumadda iyadana ay mataqaanaa ku waajibinaysaa inay jawigii iyo xasiloonidii iyo furaastii jirtay sidii ay dowladdu door isaga saari lahayd dadka inay yacna niyadsani ay ku shaqaystaan oo dalku jeclaadaan inay u abuurtay kana istacdo una fududeyso siday waddanka usoo geli lahaayeen ama wixii dowladda kaga xiran loogu fududeyn lahaa waa howl weli bilow ah laakiin dowladda ka go-an dowladduna ay ka shaqaynayso arintaa waxaa dowladda wakiil uga ah hay-ado badan balse hay-adda waaxda qurbajoogta wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka go-an arintaas inay garwadeen ka noqoto wayna ka tahay shirkan ilaahay idinkii waxayna ku xigi doonaa shir kale oo lagu casumi doono qurbajoogta bannaanka iyo kuwa gudaha aba oon qiyaasayo dib ugu dhacay bisha toddobaad ba walahaan lahaa laakiin laba bilood dib u dhacay kuwaas marka waxaa halka fariin aan waxaynaya ay tahay oan hadda gudbinayo in qurbajoogteenna gudaha inoo joogta ay ku dhiirigeliyaan walaalaheenna gabdhaha iyo wiilasha kale ee dabadda jira fursadaha waddanka jira iyo waddanku sida uu heegan ugu yahay in lagu soo laabto aqoonta iyo dhammaan wax allaale iyo wixii loogu faa'iideyn karo dalka iyo dalku u baahanyahay loogu soo celiyo sidaa si la eg waddanka waxaa ka furan fursado inta la maalgeliyo haddana qurbajoogtu ay dib ugu celin karaan
ودمدا اي كي يمادين waxay kala qurbo joogto fur u yihiin wadamada ay joogan iyo wadankeena inay isku xiraan dalbadalkii ay qurbo joogteen oo kaga badan tahay waxa ay kaga badan yihiin ama ka jiri kara fursadaha in la sameeyo iskaashi dalkeena iyo dalka qurbo joogto joogto qurbo joogto iyaga safiirayno ah iyaga danjireeyayno ah iyaga tahay inay mabaadiida dalkeena qaadaan geeyaan ka gabaana dalalka kale ay qayb ka yihiin arrimaha ugu muhiimsan waxa weeye ganacsiyadeena gaarka ah iyo waxyaabaha shakhsiyaadka ama kooxaha isu tagay ee guuleystay ka soo koow meelaha dalkeena uu uga baahan yahay laga horumariyo waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee ballaaran ee ka badan walow haddaba qaarkeen ay dekedo iyo wadooyin iyo waxyaabo badan la sameeyay laakiin kaabayaasha dhaqaalaha ee ka badan in koox yar ama in yar oo inaga ahi ay maal geliso waayo baahida wadankeena uu qabo kaabayaasha dhaqaalaha waa baahi ballaaran oo baaxadeeda weyn tahay dalkeena oo dhowr iyo soddon sano wax mashaariic oo waaweyn oo noocaasa laga hirgelin maanta adduunyada horumartay si ula jaanqaado mashaariicda noocaas ah ee loo baahan yahay mashaariic wax yar ku kacaysa maaha mashaariic innagu waxaynu ururinay inta badan lagaga gungaari karaa maaha sida aawadeed waa sababta aan u leeyahay meelaha iyo wadamada horumaray ee jaaliyadaheenna ay xeegu ku leeyihiin jaaliyadaheenna ayay tahay inay noqdaan ergada dalkeenna iyo dalalka isku xiraysa isla mar ahaantaana gadaysa qadiyaadka noocaasa waa idin salaamayaa aad iyo aadna uga mahadsantihiin walaalahayga kalaa mikrofoonka uga baxaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu